معاون اكسن ساحب بيال موقال كنا وحاو كوبلا ميا نور وكيل او كتبسن عيدا مدى سي اي اي دا امريكان كا وكيلا دا سي وحالو قدو لي موسكو اي دال كروشكا وحانا ارين كاسي كدن بيي ارور كي جي بي خاصة وحا كدن بيي تليلو قوم قعابو في سلافة بضح يضو دي ايا سي ارحان دارا انتي لوسو چرچري ايا وحالو سو دري سفارة دا امريكان كا ارين كاني او هاد ارين سياسة ديد موقال كو ايا مركاس وحاو كو ايا شانسان كدب اي دعضة دي هاري وحان ارقنا نين لغو مقعاب سامي تاسو رادين ايا نوعي سورتا قل اه او لغو تلقالي هايت فدقيدو ويهاي مقالة باريس اي فرانسيسكا سعدالك انتو كو قد اجري وحاو مريي سوق مقالة موسكا وحالكاسي وحاو كو اركي قبر اهد وقروح بدن او لغو مقعاب آنا قبر داسي وحي اي بيني سي عروسة ده يرير اي عرورتا سامي ايا آنا دلب اسو چيدي اسو اسو چيدين ايا ان لو تحقلين ايا حرفة ديدي ان اي كمين نقطة تقليها مودلكا ايا دو قولي بدنمان خرشات كنو لشيدي اي دبيري دونان ارور كاني آنا مركي هروا اي كلا بلا بيس الى اي آخر كي كاق بشي كدب آنا باريس ايا لكاني وحان الله سو بندقي وكالة دا قيبتا مودلكا هالكاسي وحاكو سو دويسي هاويني لغو مقعابو دروتي مدحا وكالة داني وحا اهنين لغو مقعابو جون وحيتو سينيسا اقلا دي اي دوغي دونتو آن ايا سلاما فيلانا اسلام مركي بوحا لو حل ساري اني ترتنك اي كاقب قشو يادو آن ولي بلاسين واح توبر اه او ارين كاسي خسيا تاسكا دي مركي اغو ريسي يادو وحي كو نباتوني سي توس توس كموجين تاوچيكا لكن سي يادي فعلا دي سي دك دك اي او لقصة تأسي نخصا اي نحرفة دي دي عصب اسو بندقتاي حالكاسي او حالا اي قفتي موقال يسي دو كلي تباحو عجيب مركي دم بي آنا ايا دب اغو سو لابتي قل كيدا وحينو قوانساتي اينا لدكتو قبر كلي او موضل اهو ايانا لغو مقعابو مادو حبيكي فيدكو وكالة دوحي قبتي حفلة عشو حالكاسي او اي ايماني نمان هولوودي ند شركة داني كدب جون وحو آنا اصو بندقين لغو مقعابو اولي كاسو كمي دا هولوودي نياش اغو وين اي شركة دا نينكني وحو ام مقدامي دا دولا دعسن قروح دا آنا وحو نبلابي انو لها ساو اشيكي كدبنا وحان ارقنا ايقو لبادو دي عشو بحاي لما نياشني وحي چوغين هو ديل قالي كدب آنا وحي وحكوي ديسي نفس ديسا يسيدو كالحرف ديسا isagu waxa uu ku jawaabay inuu hub ku siiyaan dalalka ay dagaaladu ay aafayeen si ay halkaas uga helaan lacag aad u badan kadib markii heshay macluumaadkeeni aan ayaa waxay aadaysaa musqusha waxaana aragnaa in magaroofan ay kala soo baxday jirkeeda wax yar kadib markii musqusha ka soo baxday qori ayay la soo baxday oo ay ninkii halkii ku toogatay muuqaalku waxa uu wareegayaa togto hore waana 3 sano ka hor waxaana aragnaa aan oo la nool saaxiibkeedii oo inta badan ku xadgudba oo lagu magacaabo boyta waxaana soo baxday in muddo sanado ay u adkaysanaysay xadgudubka u geysanayo jaceylkeeda jirdilka waqti kasta loo geysanayay waxay diyaar u ahayd inay sameeyso wax kasta oo ay uga baxsan karto nolosheeda iyadoo raadinaysa xurriyadeeda aan ayaa codsiyo badan u dirtay si ay ugu biirto ciidamada badda ee ruushka aanana wax jawaab ma helin habeen habeenada kamida petrol ayaa bilaabay in koox muwaadiniin mareykan ah uu soo afduubto waxa uuna geynayaa mashiinka ATM-ka oo qof kasta ku qasbayay inuu geliyo bin aanan may awoodin arrinka soo fargeliso waxay ku ekeyd oo keliya gudaha baabuurka ilaa markii dambe ay arkeen qolyo boolis waxa uuna bilaabay inuu baabuurkiisa ku baxsado waxa uu dhexmarayay wadooyinka Moscow ee waaweyn si uu bariiskan uga baxsado si lama filaan ah se baabuur kale ayaa ku dhacay oo halkii shil ayuu ku galay balse labadoodii waxba ma gaarin waxayna bilaabeen inay lugahooda ay ku baxsadaan ilaa aakhirkii dambe ay soo gaareen gurigooda aan halkaas waxay ku aragtay inuu goobta joogo wakiil ka tirsan xubnaha ururka KGB waana nin lagu magacaabo Alexi waxauna biskooladu ku xiray jagda yar ee xanibta dhawaaqa xabada ninkaasi ruushka ayaa waxa uu bilaabay inuu halkii uu petrol ku toogto aanana waxay ahayd gabar iska degan oo aan wax saameyn ah ku yeelan dilista ninkeeda Alexi ayaana waxa uu muuqdaa mid wax walba ka garanaya aana waxauna u sheegay inay hadda ku soo biirayso hay'adda amniga ee Sirdoon ee ay leeyihiin raashka ee KGB waxauna u sheegay qorshaheeda isagoo u sheegay hal sano oo toobar ah iyo sidoo kale 4 sano oo shaqo goobeed ah isagoo u ballan qaaday haddii 5 sano ay xarunta la joogtay ay helayso xurriyadeedii kama dambaysta ah aana tani waa fursadii ugu muhiimsaneed ee u timaaday waa ayna aqbashay soo jeedintani hal sano oo toobar ah kadib aana waxaa loo soo bandhigay maamulaha sare ee xarunta KGB waana haweeney lagu magacaabo Olga markii ugu horeysay waa ay ka cagajiyeday in aana ay ka shaqeynayso waaxda balse markii dambe waxay aragtay inay leedahay waji qurux badan oo loo isticmaali karo in
kooxaha kale lagu soo dabin galiyo si ka sabati aanu si dhaqso ay olga ugu qancisi aqligeedii aad ku uro iyo sidoo kale xirfadaheeda gaarka ah natiijahaana olga waxay aanu u xil saartay hal ujeedo qofka ugu horeey ee bartilmaameedka noqday wasiidka daroogooyinka ee magaalada moscow waxay soo gashay xaflada goobtaasi ka dhacay si aanana kama warqabto joogitaanka ilaalo aad u tiro badan oo goobta ku hubeysan markay bartilmaameedka aragtay ayay waxay la soo baxday qorigeeda natiijo ahaan ilaalo hubeysan ayaaba markiiba soo weeraray balse isma aysan dhiibin waxayna bilowday in xirfadeedii dagaal ay kula dagaalanto ilaalada badankooda ilaa aakhirkay u timaaday sayidkii daroogada oo ay ku dishay fargeeto ilaa intay naftu ka baxaysay waxayna bilowday inay goobta ay ka soo carorto waxaana dibadda ku sugaysay olga markaasi olga waxay u soo jeedisay in qofka haddii jir loo baahan yahay inuu taxaddar sameeyo kadib aana waxaa loo soo kaxeeyay gurigeeda koor inta aysan baabuurka ka degin waxaa gacanta loo geliyey raxan faylal ah faylashani waxay ku saabsan yihiin yoolkeedii xiga iyadoo weliba la farayo si faahfaahsan inay hawshani u qabato maalintii xigta iyadoo faylasha akhrinaysa ayaa waxaa soo wacay alexi waxa uu u muuqdaa mid iyada dareemaya sidaa darteed waxa uu ka dalbaday inay casho wada aadaan aanana markaas waxay u sheegtay inay aad u mashquulsan tahay maalintii howlgalka ayaa la soo gaaray markay suuqa joogtayna suuqa wax kale uma joogin ee waxay u joogtay howlgalkaani cidda keliya ee hadda la soo deliyay cid kale ma aha waa maalqabeenkii shirkadda waan oleg howlgalkani baris ayuu ka dhacay soo jeedada dareenka saamina waxay ahayd arrin mishin ah waxayna u duushay baris halkaas oo ay ka jilaysay xirfado cusub oo moodal ah qorshaha dilka ninkaasi waa ay kusoo guulaysatay aanana waxay adeegsatay laba jibaar siday u tirtirtay cajaladaha amniga ee hotelkani waqti xaadirkani aana waxaa su-aalo bilaabay inay weydiiyaan wakiil si ay ayda ka tirsan oo lagu magacaabo lani miller waxaana waxa laga weydiinayay dilka ku saabsan ninkii hore ee maalqabeenkii ahaa ee oleg iyaduna waxay runtii ku adkaysanaysay inay baashaal u aaday hotelkaasi weliba si ay aydu waxay arkeen muuqaalada ay qabanayeen kaamirada markii ay gelaysay iyo sidoo kale markii ay ka soo baxaysay iyadoo aan weliba lagu hayn caddeyn la taaban karo mulkiilihii aana waa uu iska fasaxay muuqaalka soo socda waxaana aragnaa aana oo dib ugu soo laabatay magaaladeedii moscow waxayna markani ay si guul ah u soo dhammaystirtay hawsheeda intay guriga joogtayna waxaa soo booqday alexi maalintii xigtay olga alexi iyo aana ayaa waxay aadayaan si ay ula soo kulmaan fisilef nasiib darase ninkaas waa uu diiday inuu ixtiraamo heshiiska asalka ah ee olga aana ayaa arrinkaasi ku cadaadisay mas-uulka ayaa qori la soo baxay oo ku qabtay ana xitaa olga iyo alexina waxay awoodeen in labadoodii ay la hadlaan fisilef ana arrinkaasi waa ay ka niya jabtay waxayna dib ugu soo laabatay baris iyadoo sii wadanaysa shaqadeeda maalin gaar ah waxaa soo wacay alexi isagoo u muujinaya inuu ka xun yahay in inadan aan xorriyadeedii dib loo siin alexi waxa uu u sheegay inaysan rajadeedii aysan lumin sababtoa waxaa laga yaabaa inay jirto waddo midaani ka baxsan dhowr maalmood kadib ana waxa u yeertay holga shedii xigtay bartilmaameedka xiga oo la rabay in lasoo dilo waa nin lagu magacaabo waterbreg olga ayaana ku wargelisay ninkaasi qolkuu degan yahay waxaa ku rakiban kaamirada iyo sidoo kale qalabka dhegaysiga sida awgeed olgana waxay u sheegtay inay joogi doonto qolkan qolka ku xiga muddo kadib aana waxay isku okeykisiisay mid ninkaasi la ballansan waxayna soo beegsatay qolka balse waterbreg ayaa waxa uu u sheegay inay sugto muddo hal daqiiqa ah iyadii fursaddaas ayay ka faa'iidaysatay waxayna soo gashay musqusha gudaha markay soo gashay waxay diyaarsatay hubkeeda markaa qorshaha dilka ayay ku guuldaraysatay waxayna dib ugu soo laabatay qolkii ku xigay oo ay deganeed olga balse olga ayaa u sheegtay in ninkaasi ay caddeyn ka soo qaado oo ah inay ka soo jarta farta aana ayaa dib ugu soo laabatay waxayna filisay mishinka marka aana niyo jab ayay dareentay olga ayaana waxay kula talisay inay qaadato toddobaad fasaxa iyadii saaxiibteedii ayaa fasax way u aadeen jasiirad ka baxsan magaalada balse waqtigii waa uu dhammaaday waxayna dib ugu soo noqotay shaqadeeda iyadoo hadda u muuqata mid aad u cusub laga bilaabo maalintaasi aana waxay fulinaysay howlgallo aad u hufaan isla mar ahaanta sidoo kale waxay si fiican u wadatay xirfadeedii moodalka dhowr bilood ayaa ka soo wareegatay fisile waxa uu ku faraxsan yahay waxqabadka gabadhani waxa uuna markaasi kulan shir ah uu ugu yeeray magaalada moscow
أنا وحيتي ما دي حرونت ولي وحيتي ما دي قلك في السيل أو أي بلابين إلا بضوج أي وذا شكستان لنا عكلي وحفدي ألا كيس أنا أيا أرقنا إن قعما إدق دقار كوضو تاس وشكي كوبرتاي بلسي كيست إنت العياري أنا أيا وحي هيد مدى كبل السيف السيلي إسلام رانتا بسكولة دي أيا لسوا بحدي أهو قاميه نفورك كتوغتي كدي موقالك أيا دي بوحو قلابان أيا لح بلوت كهر وانا مركي أنا لوحي لسارو سو دي لستنين كي هوري إيه وستر باق مالين تاسي مركي مسخ shaka soo baxday waa ay naxday sabuuto amesh waxa ku diyaarsanaa wakiiladii leeni kooxdi ayaana waqtigaasi waxay bilaabeen inay gacanta ku dhigaan ana balse leeni ayaa u sheegay in gabadhan uusan maxkamad geyn doonin waxa uu u soo bandhigay shaqo kale taasoo macnaheedu uu yahay inay hadda ay noqonayso jaajus u shaqeeya mareekanka iyo sidoo kale ruushka waxa uu markaas leeni u ballan qaaday xurriyad iyo sidoo kale nolol amaan ah markaas dalabkaasi way aqbashay waxana sidoo kale loo ogolaaday inay ninkaasi ay disho waxa sidoo kale inoo bidaaminaya inta fasaxaasi ku jirtay waxa toobar siinayay leeni iyagu waxay lahaayeen sheeko gaaban oo ay ku dhuumin jireen armaajada si aysan u dhageysan qolyaha ruushka sababta wali olga ayaa waxay ahayd mid basaasaysa si kastaba ay waxay si qorsoodiga u kulmi jireen qolka leeni leena ayaa markaas waxa uu xilsaaray shaqo ah soo dilitaanka hoggaamiyaha ruushka cid kale ma aha waa hoggaamiyaha ka sareeya ee fisili isla markiiba waa aqbashay waana jaajus u shaqeeyay KGB CIA ee Mareykanka qorshaha dilka hoggaamiyahan cid kale kama iman ee waxa uu ka yimaaday CIA-da isla mar ahaanta Alex ayaa isku dayay inuu qabto balse markaas hubki ayaa loogu cagajuuleeyay waxayna bilowday inay ku durto cirbad suuxisa ah taas kadib xogtii muhiimka ah ee kombiyuutarka ku jirta ayuu ku soo shubatay drive-keeda qolka markii ka soo baxay Alex xaaladdaas oo dhan waa uu la socday waxa uuna maareeyay inuu guurguurto ilaa uu aakhirkii uu taabtay alarmiga oo ay si degdeg ah u wargelinayaa kooxda amniga si kastaba ha ahaatee waxay hadda noqotay dagaalyahanad aad u xirfad sareysa oo ay bilowday inay ilaaladaan iska dhiciso banaankana cid kale uu kuma sugeyn ee waxa ku sugeeyay hoggaamiyaha CIA-da ee Leeni balse iyadu waa ay soo bixweeday waxa uuna u maleeyay inay inantaas ay khiyaantay meesha ayuuna ka tagay taas kadibna Leeni waxa uu soo qabtay aan saaxiibteedii Madu waxa uuna ku amray inay wacdo oo ay halkan ugu yeerto kadib Leeni waxa uu dib ugu soo laabtay magaaladiisii New York soo dilitaanka ninkaasi waxa uu mahadnaq ka helay madaxda ka sareysa maalmaha kamid ah isaga xafiiskiisa ku jira Leeni waxa uu fariin ka helay aan oo meherad ku ballamisay waqtigaasi waxa uu yimaaday goobtii ballanta Leeni waxa uu halkaas ku arkay inuu sidoo kale goobta uu joogo Alakis taasoo markaas la mid ah in naagtani iskugu yeertay labada nin mid waxa uu ka socdaa qaybta sirdoonka CIA-da ee Mareykanka halka kan kalena uu ka socdo hay'adda sirdoonka ee Ruushka ee KGB labadooda koox kasta waxa u diyaarsan kooxdeeda khaaska ah warbixinada dhageysanaya aanan markay timaaday labadoodii mid kastaba waxay bilowday inay si dhiiran u soo dhaweeyso waxaana soo baxday in si bareer ah ay labadani halkani ku kulmisay mid kastana waxay u soo celisay xogtii muhiimka ahayd ee ay horay uga xaday waxayna u sheegtay anigu hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan idinka dhamaado oo aan noqdo qof caadi ah qof kasta markuu xogta helayna aanan waxay bilowday inay meesha iskaga toogto si ay u hesho xorriyadeeda waxaasoo dhan waxaa sidoo kale korka la socotay Olga wax yar kadib Olga ayaa ka daba timaaday oo bilowday inay si xun u toogato Ana sidoo kale waxaa isku hor yimaaday labadii koox oo ahaa Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka mid ka saciidamadiisa ayaa goobta yimaadeen mid kastana waxa uu bilaabay dabagurasho saddex bilood dhacdadani kadib Ana iyo Olga ayaa waxay ku kulmeen meel qarsoodi ah waxaana ogaaneyna in hadda Ana aysan dhimaan qorshaha dilkeedana waa qorshe ay soo diyaariyeen labadooda sidoo kale qorshaha dilka Fisilina waxaa qayb ku lahaa Olga Olga markii ninkaasi la dilay waxay heshay booskii ninka uu fadhiyay ee Fisili waxaana la ogaaday in toogashadii aan aysan ahayd mid dhab ah waayo aanan waxay xirneed jaakada rasaasta intay dhuumatay ayeen iska soo siibtay warbaahintana waxaa lagu shaaciyay in aan ay dhimatay balse iyadii ma aysan baqtin waxayna ahayd mid bedelaysay qaabkeeda ugu dambeyntii haddan waxay noqotay mid xoro dhacdooyinka ugu dambeeya aan ayaa loo xilsaaray bedelka booskii Fisili iyadoo arrinkaas waa sidii ay rabtay markii ay kombiyuutarka fusheen waxay ka heshay xogta aan oo ku lifaaqan muuqaal fariin ah muuqaalkaasi waxa uu soo dirtay Ana waxayna bilowday inay ka hayso cod caddeyn ah waana maalinkii ay ku amreysay in la soo dilo Fisili iyo sidoo kale ay gacan saar la lahayd ciidamada CIA-da ee Mareykanka waxay ku leeshiisay in haddii ay isqiyaanto ay iyana khiyaami doonto oo ay ku fadeexeen doonto dunida waxaan aragnaa Olga oo dhoola caddeynaysa kadibna waxay fulisay codsigay u soo gudbisay Ana taasoo ahayd inay tirtirto dhammaan aqoonsigeeda
Nairobi magaca dhamaadka muqaalka waan ku maasantahay daawashada sidoo kale aan ku arko muqaalkan kii xigilaha idinkii mahadsanidiin.